kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada hoga tuska cabdillaahi toddobaadkan waxaynu dul istaagaynaa sicir bararka maciishada ee faraha ba'an ku haya soomaaliland balse aynu ka horeyno xubinteenna faallada toddobaadka oo dulucdeedu tahay jaangooynta waqtiga doorashooyinku waa badbaadada iyo horumarka soomaaliland Soomaaliland waxay ku jirtaa xasarad siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Run ahaantiina waxay horseedi kartaa xasilooni darro halis ku ah gabi ahaanba tacabkii qaranka ee 30-kii sano ugu dambeeyay. Waa marka koowaad ee Soomaaliland waxay ku taalaa mandaqad xasilooni darradu ay sal u tahay, halka nabaddu ka soo harka iyo xaalado dhifin naadir ay tahay. Waxaa gaar u sii ah inaan la aqoonsanayn oo ina haysan xaq dhowrka sharci ee mabda'iyan ka dhowri lahaa farangelin dibadeed oo mujaxaabisa jiritaankeeda. Aan hoosta ka xariiqno dammaanadda keliya ee jiritaanka Soomaaliland waa awooddeeda oo ku jirta midnimada iyo isku duubnida dadkeeda. Waxaa taasu sii dheer inay dhowaanahan qayb ka noqotay hirdanada juqraafi siyaasadeed ee caalamka oo ina culaysatay quudaha caalamka qaar ka mid ah. Sidaa darteed, dhanka soo leegaba maanta maaha Soomaaliland maalintay taladu ka xumaan lahayd. Nasiib wanaag wuxuu yahayse in xasaradan iyo halisaheedaba laga baaqsan karayo. Waxaa laga baaqsan karaa in la ixtiraamo heshiiskii iyo axdigii bulsheed ee Soomaaliland qaranka ku noqotay, in dib loogu hoggaansamo nidaamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliland isla qaadatay. Ummadda Soomaaliland waxay ku heshiisay dimuqraadiyad, waxayna isla ogtahay in 5-tii sanaba hal mar ay doortaan cidda u talinaysa. Xalku waa in yoyoontanka laga saaro filinta heshiiskaas. Badbaadada Soomaaliland waxay ku jirtaa in la jaangooyo waqtiga doorashooyinka. Taasi sidoo kale waxay shardi u tahay xaqiijinta himilada dadweynaha ee horumarka. Nidaamka dimuqraadiga ee Soomaaliland qaatay waa kan ugu fiican ee ilaa haatan insaanku tijaabiyey. Waxaa asaas u ah laba tiiro muhiima oo aan kala hadhi karin. Haddii sideeda loo qaatana lagu xaqiijin karayo xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka Soomaaliland ay raadcaynayso. Ka koowaad waa in shacabku doortaan cidda u talinaysa, ka labaadna waa in muddo cayiman oo kasta dadka talada haya ay shacabkooda ku soo laabtaan si ay igmasho cusub u helaan. Xasilooni siyaasadeed ayaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo tiirka koowaad. Awoodda iyo talada oo ka mid ah arrimaha ugu badan ee insaanku abidkii isku dili jiray ayaa shacabku garsoor ka noqonaya. Halkii lagu hanan jiray dagaallo dad iyo dunyaba lagu hoobto, dimuqraadiyaddu waxay jideynaysaa in lagu kala baxo codka dadweynaha. Deero deero markaas kuma hirdido wixii insaanku dabiic ahaan ugu jeclaa adduunka. Tiirka labaad ee mandaqa dimuqraadiyaddu waa joogteynta doorashooyinka iyo jaangooynta waqtigooda. Lama huraan ayuu sidoo kale tiirkan u yahay xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Wuxuu joogta ka dhigayaa fursadda si nabad ah loogu hananayo talada, taasoo dhiirigelinaysa kalsoonida lagu qabo hannaanka. Haddii aanay fursaddu joogto ahayn amaba midmadu mar walba uu ku gadaaman yahay, doorasho kastaba waxaa lagu gelayaa mintidnimo xad-dhaaf ah, geeri iyo nolol in la kala dooranayo kale. Dhinaca laga guulaystana way ku adkaanaysaa inay qaataan natiijada, maadaama waa inuu muuqan fursad kale oo dhow. Haddii maryo laba lagu badbaado doorasho noocaas lagu galay, adbacqlaad leedahay miyayna khamaar ahayn mar saddexaad iyo afraad in loo bareeraa. Joogtaynta doorashooyinku sidoo kale waxay shardi u yihiin in madaxdu si hufan ugu shaqeyso bulshada ay u talinayso. Isla xisaabtanka oo dowlad wanaagga shardi u ah ayaan ka maarmi karin. Ma jiro wax u dhigma kalsoonida marka labaad uu mas-uulku u baahan yahay oo ku riixi kara inuu u hagaarbaxo dadweynaha. Haddii kale wax weji ah u dhiganaya ma jiro. Intuu walaaqo wuxuu xumayn karo, dhaco wuxuu lunsan karo, ayuu aayar marka dambena iska tegayaa. Soomaaliland 30-kii sano ugu dambeeyay waxay ku soo caana maashay xaqiijinta tiirka koowaad ee dimuqraadiyadda. Marna kamuu talin madaxweyne aan la dooran, mana ina dhicin inuu qof isku dayo doorasho la'aan inuu qabto talada dalkan. Jiil bad qaba oo horumar gaarsiin kara ayaa nabaddaas ugu hana qaaday.
si loo sii xoojiyo nabaddaas horumar kana fursad loo siiyo waa in Soomaaliland ay adkeysaa tiirka labaad ee dimuqraadiyadda waa in muranka laga saaraa waqtiga doorashooyinka oo shacabku awood u yeeshaan inay si joogto ah oo isla xisaabtan ka dhalanayo u doortaan cidda xukumaysa waajibka waqtigu kaas weeyaan badbaadada Soomaalilandna sidaas ayay ku jirtaa horumarka Soomaalilandna iyadu ku xidhan yahay nolosha dadka Soomaaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa siyaadkaanaysa waxaa cirka isku sii shareeraya cirka badiba cuntooyinka loogu isticmaalka badan yahay koror u dhexeeya 10-18% ayaa ku yimi qiimaha badeecadaha cuntada ee sida maalinlaha ah loo isticmaalo imika alaabtu qaaliyowday raashmaadkii bagaashkii xoolihii waxaan qaaliyoon ma jiro iyagoo waliba sii kala daran oo damciishadii qabto daruurgii ay tahay maanta imiga saliidda aan gacanta ku hayo 7 dollar ayaan siin jirnay 5 liter waxaanay maraysaa 13 dollar caanaha 10 dollar ayaan siin jirnay waxay marayaan 15 dollar baastaha soo kale 8 dollar bay ahayd 9 bar bay maraysaa sicir bararkani wuxuu culay isxaddhaaf ah saaray bulshada wuxuuna kallifay inay kordhiyaan saamiga dakhligooda ah ay cuntada ku bixiyaan taasoo ka dhigan hoos u dhac baaxad leh oo ku yimid heerka noloshooda iyo in qaar badan oo ka mid a ku khasbanaadaan inay qaataan go'aanno adag oo laba daran mid doora ah saameyn wuxuu ku yeelanayaa xun wuxuu ku yeelanayaa sixir bararka wax weeye wixii aad haysatay lacagtii oo qiimaha beeshay lacagtu waxay kuu goyn jirtay matalan oo kale haddii dadbad sankora aad ku iibsan jirtay 100,000 imankana 150,000 maraayo yacnihii iibsigaadiba yaraaday waxay yaraatay noloshaadiba ayaa saameyn ku yeelatay lacag la-aan baa soo wajahaysa marka wax kastaana markay yaraadaan way qaaliyoobaan marka haddii noloshii waxay u taabanaysaa si garanaysaa ee aad iyo aad waxunbay u taabanaysaa nolosha marka guri kasta way taabanaysaa yacnihii intaad isticmaaltay inkayasaa macnaheedu markaan soo koobo amishii qof waliba uu yaabayaa qofkii 100 dollar ku adeegan jiray ee xisaabtiisu marka da ay tamiska la isku geeyo 100 dollar noqon jiray 120 dollar iyo 150 dollar buu imanaya maxaa kooskareeyey calaashay tusaale ahaan 15 shibeedkii iibsada qortay 15 shay aan wax ku kordhin dee caanahaas u yar markay 5 dollar ku kordheen imisay noqonaysaa marka 10 itemadkii iibsa qofkii 130 dollar iyo 150 dollar uga yaraan ayay raashinkii 100 dollar ahaa noqonaya dagaalka ruushka iyo ukraine iyo sare u kaca sicirka shidaalka ayaa loo aaneynayaa sicir bararkan xadhkaha goostay dalka ukraine iyo ruushku waxay ka mid yihiin dalalka ugu badan ee soo saara cuntada caalamka ukraine keligeed waxa ay quudisaa 400 million oo qof waa guulaash qaraarkeeda leh marka la eego in ukraine bed ahaan ay ka yartahay dalkii jamhuuriyaddii soomaaliyeed marka la isku darana labadan dal ee diriiraya waxay soo saaraan 210% cuntada caalamka loo dhoofiyo 80% sarreenka caalamka lagu kala iibsado iyo 75% saliidda gabbaldayaha la yaab ma leh markaas in dagaalka ruushka iyo ukraine uu yeesho saameyntan caalamiga ah intaas le'eg bankiga adduunku sida uu tilmaamayo 54-60% ayuu kordhay sicirka galleyda iyo sarreenka ee caalamku taas ayaa horseeday xasarad cunto baan inuu caalamku wajaho waa dhibaato la saadaalinayo inay sii jiitamayso 2 sano soo socda arrintaas ruushka iyo ukraine waxay ku keentay saameyn xun bay ku keentay dagaalkaas dhinac marka laga eego xagga cuntada oo wadan laba wadan oo muhiima oo adduunka wax soo saarka cuntada sida qamadida oo kale iyo saliidda wax lagu darsado midda labaad energiga ugu badan ama shidaalka ugu badan yurub 150% wax ka badan ruushkaa siiya marka dagaal waxa keenay problemka yacnii dhaqaale xumada waxa keenay iyo sixir bararka markii shidaalkii wax soo saarki wax lagu soo saaray waa shidaal waxlaale iyo de waxa wax ka bedelaa wax soo saarka iyo qiimaha oo shidaalka markuu qaaliyoobay waxaa adkaatay in sixir barar maado sixir barar markii yimina waxaa adkaatay in dadkii wax iibsigii yurub uu yaraaday waxaa kaloo dhacday in
suuqii adduunku imika uu hoos u dhacay waxa lumay hal trilyan dollar balmay ayaamihii wiigiga ugu dambeeyey macnaheedu waxa weeye shaqo la'aan baahsan baa soo food saartay warshadihii waxba soo saari kari waayeen shidaalkii qaaliyoobay awgood iibkii baa yaraaday marka waxa weeye waa silsilad isku xidhan oo negative ah yacnii waxa la dhaha negative spiral weeye marka taas waxay saameyn ku keentay dhaqaalihii adduunka dhan bay la degtay dalalka ay ku jirto Soomaaliland ee soo dhoofsada inta ugu badan cuntooyinkooda ayaa khalkhalkan ku yimi wax soo saarka iyo ganacsiga cuntada caalamku uu sii saameynayaa waxaa taa laga dareemayaa suuqyada iyo guryaha dalka oo dhan xildheerayaasha qaar ayaa si aaminsan inaan mustaqbalka dhow waxba laga qaban karin mushkiladan wallaahi arrinta Soomaaliland waa wax weeye waa arrin adag waxaan wax soo biirsanaybay ahayn yani mustaqbalka dhow waxda la oran karo waxaas laga gaarsaamanay waa adag tahay dowladdu lacag ma hayso cashuuruhu way kooban yihiin shaqadu way yar tahay wax soo saarku jir yahay yacni marka la yidhaahdo marka wax la soo degto aad wax soo waarido macnaheedu waxa weeye xataa waxaad soo waaridayo ama la'aantii haddii waddanku wax soo saar yaran lahaa ama tamaandho la beer lahaa ama warshado la beeri lahaa ama beeraha la horumarin lahaa yacni shaqa abuurmi lahayd lacagtii inaga rugminaysa doolarkaad adkayd ba inoo baaqi noqon lahayd yacni shaqana ma talo marka dowladda Soomaaliland muddo kooban dhibaatadan isbiirsatay ee 30 sano isu soo biirsanaysa waxba laga qaban way adag tahay kumana oran karo si degdeg wax looga qaban karo laakiin waxa u baahan tahay siyaasad cad taas ayaa loo badinayaa inay tahay sababta xukuumadda madaxweyne Biixi ay ugu muuqato mid aan bulshada la wadaagin walaaca iyo culayska siciir bararku keenay madaxweyne Biixi ayaa isagu khudbadiisa baarlamaanka ee bishan dafirayba inuu jiro wax siciir barar ah habraaca dowladda ayaa u muuqda inuu yahay wixii aad dhibsato ayuunbaa dhiba siciir bararkuna mushkilad ma aha haddii aanan mushkilad waarag intaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkeena hogatuska cabdilaahi ee toddobaadkan intaynu barnaamijkan ku kulmi doono toddobaadyada soo socda waxaan idinkaga tegayaa ammaano alleh.